السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى دي سلام يا عيد والبعد كي المقشة. وأنا جو أه صالح علي عبد النبي عبد الله المعيش أكون مقعد صالح عرب كنا هيسا أفك الصومالي أه الصومالية كانت رسنا دولة ديان في الصومالية توفية وأيد الدنبان عبد الكسر منها هرقيسة أنا هرقيسة كوي مني وحانو قيمت دلك مصر بان وقيمت هرقيسة وحانو مدينة البرنامج كو قبطة وان كو قبطي صعدوا هي لو أدنا وحاكو تقي مقتشو أن كل سوق عادني وقت تعجل يا شيدا. شن بلاد كوربان مكتشك صلاة تهر جيسان إميد هر جيسان مركان إميدنا والله يحرق بعد الشن بلاد كبعد أيها حلي يقصوا كيس حمر باتكتين أنا قوي حنا فنان كتر سن فنانة الدولة ديان كصومالي توبية دلا شاهان نكسر شيدا دلك يمن هر جيسان وحن كسر قلت شرعي يفيزي هدي عن أنا قوي عن مرح ضلنا نذا سومالي لان أنا الآن دلك قل يفيزي كما سوقاتين قاهرة شرعي نكم سوقاتين وما أنت مقدشي هذا عادي عن هاي فنان دل يمد دل كريتي بغضي بنا أنا بتبوتي بنا كسر هاي شيء دول بيان كسر مالي تبيان كسر هاي شيء ما رأب صار مالي شوكته وتغير شيء شوكان ما أنت على أنا ترى أنا وقت لسقط وحنا كحيرنا دوري تمن عشود صلقة هي أرجيسة وحلي يجوري سعدي وكل ستة لا أمر بنا محكمة ليجي واحد بقارع أو يوس أو يمشيته دل كواحد كسر كتشوكا شرعي دجنش وحنا هني يمني oo degnaashii dalku uu saaray citizenkii dalku uu saaray kaar qaxootiya haystabana dalka sharciyi uu yaalo ma baalmarin cid ma dilin cid ma dhicin cid ma xadin fanaaniintii u dhashay Soomaaliland ee mushaar ka qaadanayay baa intii xamar tageen ka soo heesay ka soo noqday ayaa magaalada dhexmaray oo cidna soo xidhan anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yiraahdo xanuunsan ah cholesterol iyo dhiigbaan la yahay dawooyinkayga baa liisiin way tacadi gaar ah meesha ku dareemayaan حالا يا هبين رأي الله بأوب حالا ديدا قعان إيا اللقبة أنا أسكوه جيم بأيمك إحانون سوى بريحة وحال إلا يكمان صحرة سيا دي باك صحرة سيا دي دي صحرة تحت إيا جيم تاقران شالا محكبات أيا اللي جي محكبات لابان مر مركي لسور استاتيو واحد دم بقارو اللي يسو أوغل لواي واحد تيرني كان كيس كيس هلا سوى قبق قبيو إيا دي سرس مدن سيا دي دا سوى قبس ما أنت يا دولانت إن اللي جي لي مجيني إلا إميك وحلي وحي استو ألالان كو حيرنا هاي مقارن أيو inta naftayda caafimaad dhaqtar hal ugu geeyo ayaa la diidan war dhaqtar aan tago baa ay haysto maxamed lug iyo gacan dhaxay xanuun aanan isku ogeyn baa isku arkaya dulmi baan ku dareemayaa meesha dhexdeeda waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliland anigu dawladda madax bannaan iyo shirkadankeeda hadaan aaminsanayn qawaaniinteeda iyo sharciyada ma mareen anigu waligaa siyaasad ma dhexgelin waxaan ahaa fanaan taageerayaashiisa inuu waqti la soo qaato u tagay Muqdisho haddaan ahaysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uu gudbi karana ayaa oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ma la sheegi lahaa maba gudbeenda waxaan kala sinnaa saaxiibada Suudaan iyo Xariiq oo inta Hargeysa maaday goob Muqdisho ka soo noqday waxaan aniga ilgaar iga dhigay ma garan karo ilaa atinow marka waxaan ku codsanayaa sabahda saxaafadda xuquuqul insaanka loo yahay xitaa inaan qabsado in wax ay dhagdhagaan cid iyo ogol ma jirto ilaahay wax soo xidha ilaahay waaruun ilaahay bay soo xidhay laakiin ilaahay wuxuu ku dhagdhagaal sameeyay aan ku taageeray cid dhagdhagaal iyo ogol ma jirto aniga eelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta waxaan aaminsan maanta aan sida rag qeyre ay inta dambiyada sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Soomaaliland ama aan jilb weyn oo Soomaalida ka mid ah aan ahaan lahaa daqab qaleen kuma waxa la leeyahay carab baa taayba la leeyahay wala anigu hadaan yemeni ahay 20 sano ay yemeni Soomaalida ay haysay ay marti u ahaayeen ay gobolnimo ugu noolaayeen ciid ma qabeen hadii cid gaar ah iyo dad gaar ah wax igu soo oogey maanta qof intii soo ristaalay oranay waxa aad lagu sameeyay ama waad nacayd ama waad madishaa ma qaxday waad naf laga dishi anoo fanaan ah oo waxba sameen oo ixtiraam iyo karaamo qof walba Ilaahay si uu leeyahay ayaa waxa lagu dhaxiray meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horeeyay awl loo xiray jiray kiisaskan oo kale taan lagu xirin ayaa lagu xiray waxaan ilaahay ka baryay ilaahay baa cadaalad haye balse dadka ay shaqadu tahay in aan noqoto ama aan noqoto xuquuq lisaanka ama cid walba bulshada Soomaaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Soomaaliland waxaan leeyahay aad baan ugu fanku wuxuu ahaa u ehelay walaalo laakiin waxaan hoygii fanka ee Soomaaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xurunta u ahayd waxaad maanta dareensiiseen in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo fanaaniinta waxaan leeyahay barasho wanaagsan kuwa aflagaadada iyo socialka daleecada ka wada waxaan leeyahay ilaahay baa idinka weyn ilaahay baana garab la weydiistaa
waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkaygan aan ku dheeraan baahda saxaafadda iyo cid kasta iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo barku dulmusan. Ilaahay hadii gargaare gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii ii awooday. Jaaliyadiin qiimantaasi mid cid walba timid ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysa ma jirto. Marka please aan please haddii wax laygu haysto gaar ay jiraan aan sameeyeyna diyaar ana oo ah guddideeda laygu qaado haddaan waxba sameynna nin xanuunsan baan ahay rabadaanna weeyaan in xoriyadeeda laysiyan jecel. Please and please waa idin baryaya.